dalkeena waxaa dhibaato ba-an ku haya xaalufinta dhirta xaaladda deegaan ee dalkeenu ku sugan yahay waa mid adag oo u baahan in cid kastaa xil iska saarto dhowridda deegaanka iyo kawarqabkiisa xaalufka dhirtu waa aafo deegaan taas oo sababta nabaadguurka iyo unuglaanta daadadka iyo abaaraha dhirtu waxay muhiimad gaara u leedahay dadka deegaanka iyo dhaqaalahaba waxayna qayb weyn ka qaadataa bilicda deegaanka ka hortagga nabaadguurka iyo isbeddelka cimilada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxa ay dadaal badan ku bixisay in wax laga qabto xaaluufinta dhirta waxaa lagu guulaystay in gebi ahaanba la joojiyo dhoofinta dhuxusha sidoo kale waxaa la sameeyey wacyigelin ballaaran iyo dhiirigelin ku aadan in la isticmaalo noocyada tamar kale ee aan deegaanka waxyeello u lahayn waxaa kale oo socda dadaallo ku aadan dib-u dhireen si loo helo soomaaliya oo cagaaran haddaba wasaaraddu iyada oo ka duuleysa baa layidri muhiimadda dhirta u leedahay dalka ayaa waxay kulan la yeelatay wasaaradda amniga maamulka gobolka banaadir iyo taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed kulanka oo looga tashaday dhibaatooyinka ba-an ee ka dhashay xaaluufinta dhirta iyo sidii wax looga qaban lahaa iyada oo la raacayo shuruucda ilaalinta deegaanka

iyo maamul goboleedyada ay iska kaashadaan la dagaalanka nabaad guurka iyo ilaalinta deegaanka intaas waxaa dheer qodobka afartan iyo sideedaad farqaddiisa labaad ee sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka waxa uu mamnuucaya jarista ama goynta kheyraadka dhirta waxaa intaasi lagu sheegay war murteeda ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada shir ay ku qabatay magaalada muqdisho kulankan wadatashiga waxaa ka soo baxay muhiimadda ay leedahay in ganacsatada iyo dhammaan muwaadiniintu ay ilaaliyaan waajibaadkooda dastuurigaa ee ilaalinta deegaanka si loo helo deegaan bad qaba kaas oo muhiim u ah horumarka iyo mustaqbalka dalka waxaa la farayaa baa la yidhi bulshada iyo ganacsatada inay ka waantoobaan ka ganacsiga dhuxusha iyo jarista dhirta waxaa dadweynaha soomaaliyeed la ogeysiinayaa baa lagu yiri warumurtiyeedka ka soo baxay shirkan in aan la ogolayn jarista dhirta qoyan isla markaana la ogol yahay oo keliya in la jaro geedka garanwaaga cali garoobka waxaa bulshada lagu boorinayaabaa layiri inay isticmaalaan noocyada tamar kale ee aan deegaanka waxyeelo u geysanaynin shirkan waxaa ka qaybgalay danjire khadiija maxamed almaqsuumi wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya axmed cumar maxamed وزير الدولة وزارة الديغان كي يجبدل كعملية جمهورية الفدرال كي الصوماليا محمد علي حجا وزير الدولة وزارة الأمن قدها سريق أحمد فرن تليها عيدا كالصوماليات عبد العزيز عثمان محمد ودومي قحقان كارمها بلشودة قبل كبنادر يوسف علي محمد أغاسمه قوده وزارة الأمن انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كيه انترنت فايبر اه او حواريه سويا هاي لابعتن ميجا بايتس بير سكن اينا لا سعودان رسيف رأي كجران انكبضان افر كون او كنال يبقو لال دقيقة او اه كو هاد البلاجه